الله الرحمن الرحيم أنا مرشح مدحويني إنجنير عبد الله علي حسن waxaan maanta soo gaaray xarunta guddiga doorashooyinka ee heerka qaran markii aan buuxiyay shuruudihii murashaxnimo ee madaxweynaha waxaan halkan ka qaatay shahaadadii murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2022-2026 waxaa halkan noogu xigi doona runtii inaan 11 ilaa 12 maalintii noqotaba inaan halka ka soo jeediyo hadal jeedinteedii murashaxa madaxweyne oo ku salaysan barnaamij siyaasadeedkayga haddii ilaahay runtii muxuu ahaa calaf u leenahay oo ilaahay xukmiyo inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya barnaamij siyaasadeedkayga ayaan ka soo jeedi doonaa 2022-2026 runtii halkan waxaan kala kulmay soo dhaweyn aad u diiran waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha hawsha wacan ay halkan ka wadaan hawsha sida wacan ee hufnaanta leh ay runtii muxuu ahaa ay diiwaangelinta ay u hagayaan waxaan rajaynayaa runtii inaan ay dalka ka dhacdo doorasho hufan doorasho daahfuran runtii isla markaana dalkeenna u horseeda nabad iyo horumar iyo deganaan mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo bulsho intaas ayaan maanta rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo guud ahaan wabillahi